guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda Soomaaliland iyo mucaaradka ayaa waxay dalbadeen in dib loo sii bilaabo wadahadalladii u dhexeeyay labada dhinac. Wariyaha naga soo warramay magaalada Hargeysa, Axmed Midnimo, ayaa warkan ka soo diray Hargeysa. halkan waa hotel casood ee magaalada Hargeysa. waxaa warbaahinta kula hadlay guddidii dhexdhexaadinaysay xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland oo maalinkii shalay toolay asxaabta mucaaradku sheegeen inuu fashilmay wadahadalkaasi, wax miro dhal ahna laga soo saarin. guddidu waxay baaq dheer u direen xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliland iyo asxaabta mucaaradka, madax dhaqameedka Soomaaliland iyo ganacsatada, iyagoo ugu baaqay in dib loo bilaabo wadahadal cusub. guddidii nabadaynta isu xilqaantay ee ka koobnayd salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimada reer Soomaaliland, waxaanu saaka doonaynaa inaanu halkan shir jaraa'id ku qabanno. ugu horreyn waxaan jecel lahay inaanu sheegno annaga wixii na soo kiciyey iyo mas-uuliyaddii aanu qaadnay. markii aanu aragnay in mucaaradkii iyo muxaafidkii ay ku kala kaceen shirarkii ka dhexeeyey ay kaga wada hadlayeen sidii dalkan doorashooyinu ay ugu qabsoomi lahaayeen, markii kala kaca aanu ogaanay, markii aanu aragnay in magaalada iyo dalka ay ka ogmeen mudaharaadyo amniga dalka waxyeeli kara, markii aanu weynay cid arrintaa isu xilqaantay hadday tahay guurti, aqoonyahan iyo odayaal kale, markii aanu aragnay arrintaasi in laga gaabiyey ayaanu isxilqaanay annaga oo mutadawiciina oo dowlad iyo mucaarad midna aanu nadiran ee damiirkayaga iyo danta guud ee dalku ay nadireen. intaa kadib waxaanu la kulannay dowladda wasiirro afara ayaanu la kulannay annagoo ka wada hadalay marxaladda iyo xaaladda dalku uu maraayo. waxaanay maalintaa noo sheegeen inaanu dhinaca kale ee mucaaradka la kulanno oo mudaharaadada taagan aanu wax ka qabanno. waa taladii aan ku kala tagnay wasiirro afara oo wasiirka arrimaha guduhu hormood iyo horseed u yahay. intaa kadib waxaanu la kulannay mucaaradkii, waxaanu ka codsannay in ay joojiyaan mudaharaadadii ay ku baaqeen. waxay naga aqbaleen in mudaharaadada ay joojiyaan ama ay hakiyaan, laakiin annaguna arrinta ay ka cabanayaan aanu soo dhexgallo. kadib markii ay noo sheegeen in iyaga iyo dowladdu xilliyo badan ay wada hadleen, afkuna uu isu qaban waayey, arrintana ay ku heshiin waayeen, waxaanu ka aqbalay inaanu soo dhexgallo. waxaanu ka aqbalay markii ay nala qaateen inay joojinayaan mudaharaadada in anaguna arrintaa aanu soo dhexgallo, inayna aqbaleen kalsoonina ay na siiyaan mudaharaadadana ay joojiyaan. waanaanu ugu mahadnaqnay, maantana waa ugu mahadnaqaynaa. ugu dambayn, hawshaa muddada aan soo wadnay farta cisho waxla, waxaan kaga nibinnaa ama ay ku gunaanantay iyadoo qorb sharci xukuumaddu ay uskanayso in labada guddoomiye gole Salabaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirsaaq Khaliif Axmed hawsha iyadaa inaan lagu wareejiyo. halkudhagga wuxuu ahaa xisbiyada mucaaradka muddo badan baanu wada fadhinay, sida idaacadaha ka maqlayseen, muday yeedhan weyday, waxbay dhali weyday. waxaan annagu hawsha ku geli karnaa inay cidi na dhex fadhido.
labada oday wada golayaasha ugu sareeya dalka kamid ah ayay ku gunaanadantay hadaan odayaasha xilqaamay ahayn in hadii la yiraahdo hawshii iyadaan ku wareejinay iyadoo loo dhan yahay madaxweena qaranka iyo qaybtu hoggaaminaya garaysa xisbiga ma kulmiye labada xisb mucaarad labada gudoomiye intayadii xilqaantay halkaasay dhaafi weeydeen haday dhaafi weeydeen anagu waan ku bogaadinay waan kaga nibidnay shalay wararkana soo baxay markaa waxaan adkaynayaa oo dadka u sheegaya anagu waxaan kaga nibidnay cidlanu kagama iimanay haddaan odayaashaas xilqaamin cidlanu kagama iimanay waxaan kaga nibidnay labada gudoomiye gole baan kaga nibidnay labada gudoomiye gole waxaan u leenahay hodin cil guntii tago kaaso wari waa xubalaane dadka u warama oo wax sheegan leh iyagintaasaan ka tegaya haddaan waxaynu dhiman yihiin qabta waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay madaxweynaha sidii loo sheegay ninka maanta dalkan ugu sarreeya waa adiga ilaahay u dhiibay waxaan kugu ducaynaya ilaahay kugu xiltaro madaxweyne waxaa la doonayaa inaad dadkan isku wado waxaa la doonayaa qodobada sharciga lagu cataabayo ilaalintiisa iyo socodsiinta la doonayaa yaan madaxweyne jeebabka lagu hayne waxa weeye shaqadaasi ha qabsoonto baan adi madaxweyne ku leh axmed bidnibo rtn tv hargeysa